xildhibaan maxamuud cawaale dayuur oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada ceergaabo kana mid ahaa xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga muxaafidka ee kulmiya ayaa ka hadlay khasaarihii iyo burburkii ka dhashay dabkii dhowaan ka kacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqii ganacsiga ee Waheen, isagoona sheegay inuu murugta iyo dhibta la qaybsanayo dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay dabkaasi. Wuxuuna sheegay inuu ka xildhibaan ahaan ka qayb qaadanayo qaadhanka iyo dumuracaadka loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadkii maalkoodu ku gubtay khasaarihii dabka ahaa ee ka dhashay suuqa Waheen. allaha bisha ramadaan inagu soo gaadhsiiyey nabadgelyo, amni iyo maxaa ku dhahdaa barwaaqo inagu soo gaadhsiiyey ayaan u mahadnaqayaa. Mahadana maanta kubadna isagaale mar labaad waxaan maxaa ku dhahdaa halkan kula qaybsanaya dareenkooda ganacsatadii reer Hargeysa ee suuqa Waheen ama shabacadlaha Waheen ay dhibaatadu soo gaadhay. halkaas ay ka dhacday dhibaato la xadlay ayaan la qaybsanayaa. waxaan leeyahay ilaahay ha idinku bedelo cawl khayr qaba, ilaahay cawl khayr qaba ha idinku bedelo, oo ilaahay ha idin soo mariyo wadooyin kale. minaa dhibkaa waanuna ka xunnahay qadar ilaahay oo ilaahay qadarkiisa lagama maxaan ku dhahay cidig ma baajiso. qadar baa dhacay maadaama ay maxaan ku dhahay qadarka tahay in ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in ilaahay cawl khayr qaba idinku bedelo. waxaan kaloo iyana dadaal badan iyo juhdi badan geliyey maayarka magaalada caasimada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo dadaal badan iyo maxaan ku dhahay habeenkii ilaa dabku bilaabmay ilaa shalay aan hawshiisa mar qura isaga iyo hawlwadeenadiisa kale maxaan ku dhahdaa u damqaday dadkoodii ee ku dhex jiray murugta iyo dabka iyo dhibaatada ee la qaybsanayay. waxaan iyana madnaba la hilmaami karin in dowladdu iyana ay ka geysatay hadday tahay damdamis iyo hadday tahay maxaan ku dhahdaa wax kaleba iyo gurmad kaleba aan loo kala hadhin ilaa madaxweyne. aad baan iyana ugu hambalyeynayaa hawsha ay qabteen. insha allah anaguna kulli shaqsi ahaan anigu anna waxaan kaga soo qaybgeli doonaa kadib baan ka sheegayaa tabaracaadka aan kaga qaybgeli doono insha allah. geesta kale xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID injineer Faisal Cali Waraabe, isagoona ugu baaqay inaan la siyaasadeynin dhibaatada iyo masiibooyinka dabiiciga ah ee soo gaadha shacabka reer Somaliland, isla markaasina aan xukuumadda lagu eedaynin. halkaa ka dhacday waxay ahayd arrin masiibo qarana oo maxaan kada rabaaniya ilaahay xaggiisa ka timi qoraal la ahayd oo ilaahay ugu talagalay inay intaasu ku maxaan kurataa ku hanti waayaan in la siyaasadeeyo maaha. waxaan arkayay habeen hore Faisal oo leh maxaan kala dowladda ku cambaaraynaya ama ku dhaliilaya xukuumadda inay arrinkaa ka gaabisay. Faisal waxaan leeyahay guddoomiye arrinkaas waxa weeye arrin rabaaniya, arrin la isku dhaliili karana maaha. waxaan u sheegayaa inay ka waantoobaan maanta kum waxyo loobeeya mucaarad iyo maxaafid bale aan maxaan ku dhahdaa la ka siyaasadayn ayaan uga digayaa. Cabdiraxmaan Cawl, Cilmi Bataash, wararka telefishinka CBA, magaalada Ceergaabo.